sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dhaqaatiirta iyo shaqaalaha ka howlgala isbitaalka Digfer ee Muqdisho, waxaa la xiray inta badan qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Digfer ee Muqdisho. Guud ahaan waxaa istaagay qaabilaadda bukaanada imaan jiray isbitaalka sabab la xiriira ka hortagga faafidda cudurka coronavirus oo dhibaato ba'an ku haya wadamada caalamka. Waxaa keliya oo furan qaybta lagu talagalay gurmadka degdega, kaasoo lagu talagalay in lagu qaabilo gargaarka degdega cudurka coronavirus ayaa waxa uu dhibaato ba'an ku haya wadamada caalamka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dadweynaha ugu baaqday inay taxaddar ay muujiyaan si looga hortago faafidda cudurka saameynta ku yeeshay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Wararka ayaa intaa ku diraya in laga yaabo in isbitaalka oo ka mid noqdo goobaha lagu tacaali doono bukaanada u soo ritay cudurka coronavirus, kaasoo ay dowladda ay sheegtay kiisaskiisa qaar ka mid ah magaalada Muqdisho laga helay, iyadoona dadka ugu baaqday in guryahooda ay joogaan, taxaddar dheeri ayna muujiyaan. Saciid Yuusuf Cali, Kalsan TV, Muqdisho.